magacaygu waa nasri ibraahim khayr waxaan joogaa dalka denmark waxaan imid 2000 waxaan hooyo u ahay 5 caruur ah waxaan ka shaqeeyaa caafimaadka waxaan ahay dadka jecel inay dadku ay iyagu wax qabsadaan oo lagu caawiyo wax kadibna iyagu is soo saaraan oo ay shaqooyinka qabsadaan صدح قوحان كعاوي توكامو ير ير انا الأفورة توكان كاس يركا او لعاق اذيو قالوا مالينا يقياستي عندنا لما كنا شام بقول بانكم بلونا او دولار يقان اقعد صدي انا يسوداس او بدلان او يرابان انا واح قب صدان انا وان كنت هاقيري ما انتنا وي اركام يعني انا نشي ميشي كقارين اي سيدا او بدلان تاين ونشو دي ماذا حان كعاوي توكان ير مع معاني بيع بتاني ايو iska shaqaysataa weyn iska fiican tahay weyna ku faraxsan tahay in iyada wixii loo soo diray oga maarantay way maanta ciyaalkeeda dugsiga ka bixiso iskuulka ka bixiso waxyaalo badan ay u qabatay marka hey inaan arkay isbeddel mentality dadkii dhalinyarada aan caawiyay oo isbeddel ku yimid oo kala garanaya xilliga businesskoodii aqoon u yeeshay baan tahay dadku inay iyaga wax qabsadaan oo lagu caawiyo inay wax qabsadaan qof kasta oo doonaya inuu dadkiisa ka saaro arrinkan ah inuu kor wax ka sugaan diyaar u ah inuu wax ka qabto uu ka qaban karo waa hooyo 5 caruur haysata shaqeeya sanadihii sheegay 35 saacadood haddana xoogga waxaan saaraa inaan wax qabto dadka iyo wax u qabto marka waqti badan baan geliyaa waana ku faraxsanahay